السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان بددوينها دافا دنيا دنقا داوانا يو هالكا كانواتي فيقا غارن كجمهورية دا سومالي لان استوديه سمقالة دا لندن حطا هانو كلا يدون كداوتان تيفيقا غارن كجمهورية دا سومالي لان برمامج كارمها بلشدة oo aanu idin soo deyno wiigiiba hal mar hadaba waxaanu barnaamijkaasi ku soo casuunaa ama aanu hadii jeeraale ugu yeedhnaa dadka aanu bidaynaa in ay wax garad u yihiin ama ay qoon u leeyihiin arimaha aanu hadba ka wareysanayno aw waxa igu martiya barnaamijka arimaha bulshada nimeyduna aad wada garanaysaan oo aqoonyahan murtiyahan suugaanyahan ay in badan ka daawateen shaashadaha TV-ga qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo TV-ya kalaba hadaba waa kuma waa Cali Ahmed Maxamed oo asagu runtii sharci yaqaan ah een suugaanyahana ah arimaha suugaanta iyo sharciga bana aqoon dheeraada u leh aan ku soo dhaweeyo TV-ga qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo barnaamijka arimaha bulshada Cali Ahmed Maxamed aad iyo aad baan ku soo dhaweeyay aad iyo aad baad u mahadsantay waana ii sharafnaad ugu bartaqaatay barnaamijka arimaha bulshada een kulli waxa aan shaashada TV-ga in badan baad runtii uga muuqatay adiga oo barnaamijyo kale ka sheegaya TV-ga qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ummada reer Soomaaliland iyo ummada ku xidhan TV-ga qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland intaba hadaba waxa tahay khabiir marka aynu ka tagno dhinaca sheekada xariirta iyo barnaamijkaaga ku gaarka ee TV-ga qaranka oo ku takhasusay arrimaha immigration-ka iyo wax sharciga runtii oo dalkan iyo keenay muddo badan iminka oo dheer uga soo shaqeynayay arrimahaasi ama kalkaaliye ka ahaa ummada afka Soomaali ku hadashay iyo dadka kaleba ku taageera dhinaca sharciga iyo howlaha immigration-ka hadaba arinta ayada ayaan waxaan jecelahay inaan ummadeena maanta mar hadii barnaamijka arrimaha bulshada isugu nimeeyeen uga faa'iideyno waxa aan doonayaa su'aasheeda ugu horeysa in aan ku weydiiyo ay tahay maxaad nooga sheegi kartaa arrimaha hayaanka maxaa la yiraahdaa arrimaha immigration-ka ama dadka magan galiya doonka ee dalka kan iyo marka ugu horeysa sidaad ogtihiin hayaanku waxa weeye waa qayb ballaaran oo ka mid ah sharciga magan galiyaduna waa qayb ka mid ah hayaanka laakiin hayaanku kama maaha qayb ka mid ah magan galiyada hayaanku intaa uu ka ballaaran yahay siyaabo badan baa waddanka maartay lagu yimaada oo aan qaxootiga magangelyada aan ahayn marka magangelyadu waa mid kaliya oo ka mid ah arrintan laakiin waa ta ugu badan ee dadka Soomaalida ay ku yimaadeen waddamada dibadda qofku marka uu magangelyadoon yahay marka ugu horeysa waxa weeye meesha ugu horeysa ee waddanka uu doonayo magangelyada inuu u doonto inuu iska dhiibo oo uu ujeedadiisana sheegto uu yidhaahdo waxaan ahay magangelya doon marka ayaa la eegayaa arrintiisa sababaha uu markaa magangelyada u doonayo adigu in badan baad la soo shaqeynaysay arrimahaas immigration-ka ama qolyaha magangelyada bixiya runtii aad la soo shaqeynaysay waa maxay xuquuqda qofka magangelya doonka ah qofka magangelya doonka waxa ugu horeysa horta xaq u leeyahay inuu codsado magangelyada marka isagana waxaa marka saa uu sameeyo marka ugu horeysa waxaa laga qaadayaa wareysi wareysiga hore waa wareysi la yidhaahdo muraayad oo qofka la hubinaya laba arrimood baa jawaab loo doonayaa qofkani horta qofka uu yahay magaciisa meeshuu ka yimi meeshuu ku dhashay waddankiisa jinsiyaddiisa taa horta waa meel wan meel laisla dhiga arrintaa ta labaad ee laga doonayaana siduu ku yimi waddanka ta saddexaadna waxa weeye ujeeddada uu u yimi taa marka la dhammeeyo qofka mar labaad baa wareysi ballaaran laga qaadayaa oo la doonayaa inuu faahfaahiyo wixii uu u yimi waddanka oo faahfaahinteedii la doonayaa qofkuna waxa weeye xaq wuxuu u leeyahay in laga dhegaysto magangelyada in la nabadgeliyo in la soo dhaweeyo in aan xuquuqdiisa marnaba aan lagu xadgudbin wuxuu xaq u leeyahay inuu qabsado garyaqaan wuxuu xaq u leeyahay in uu qabsado qof haddiisun afka garanaynin u afceliya intaba xaq buu u leeyahay
marka magangelyada marka waxbaha ugu leeyahay waxa weeye horta marka ugu horeysa inuu waxa uu ka soo cararay ay tahay dhibaato marka labaadna sababta uga soo cararay sababtaasi wayna noqotaa sabab waafaqsan heshiiskii Geneva kontonkii ama koobiyo kontonkii iyo xuquuqal insaanka ama kii Geneva ama ka Yurubta oo labadaas waynuu waynu waafaqsan yahay oo ah haddii loo dhibaateeyey qolada uu yahay ama loo dhibaateeyey siyaasadda uu aaminsan yahay ama loo dhibaateeyey caqiidada uu aaminsan yahay taas aan ku joojinayaa okay taas waa xuquuqdiisa qofka bilaadanka waxaan doonayaa in aad wax nooga sheegi kartaa wada hadalkii ama maxalliga Dublin duwanta dhacay heshiiskii Dublin oo wuxuu ka dhacay magaalada ama caasimadda Jamhuuriyadda Ireland ee Dublin wuxuu ahaa 1996-kii waxaana la yidhaahdaa heshiiskii Dublin 12 waddan oo Yurub ah ku shiray Dublin waxay ku heshiiyeen qofka magangelya doonka ah inuu xaq ugu leeyahay inuu magangelyo weydiisto dalka ugu horeeya uu soo galo ee ka mid ah 12 waddan. Markii dambe laakiin ay Yurub sii ballaadhatay waa la ballaadhiyay waxa la yiraahdo dalalka ammaanka ah. Dal ammaan markuu ugu horeeyo soo galo ayuu magangelyo xaq ugu leeyahay. Marka hadduu dalkii ugu horeeyay soo dhaafo oo dal labaad yimaado ama saddexaad ama afraad, si kasta oo xuquuq loogu xadgudbay, dalkan xaq uguma leeyahay magangelyo. Dalkii uu soo dhaafay uu magangelyada xaq ugu lahaa inuu ka doonto oo ay eegaan wixiisa marka haddii la caddeeyo inuu dal kale soo maray ama ha sheego inuu dalkaas soo maray ama farihii laga qaaday lagu ogaaday waxaa lagu celinayaa dalkii uu xaqa ugu lahaa magangelyada haddii ay dalkaasi ogolaadaan in la soo celiyo oo la weydiistaa in lagu celiyo marka kaasuu xaq ugu leeyahay hase ahaatee haddii qofka magangelya doonkii dalka uu yimi uu waxyaabo kale ay jiraan oo ay ka mid yihiin xaaskiisii ama caruurtiisii ama labadaba oo jooga waddanka dhinaca xuquuqal insaanka ayaa la eegayaa marka qodobka 8-aad ee maxay ahayto xuquuqda Yurub ayaa u ogolaanaya in loo eego arrintaasi uu joogi karo marka uu qoys ahaan u joogi karo taas taa weeye waxaa jirta dad badan oo qaxootiya ayaa waxay jeclaystaan hadii jaraale inay keenaan xaasaskooda iyo faamiliyadooda arrinta hay-ada ah sidee baa qofku xaasis ku keeni karaa horta marka ugu horeysa waxaa nin baa yidhi weligii laygama garhelino sidee baan lagaaga garhelin buu yidhi wuxuu yidhi garteedaan si akhristaayo intaanan geedka tegin haddaan arko inaan gar leeyahayna waan tagaa haddii aanan arko inaanan gar lahaynna maba tago oo iska jooga marka laygama garhelayo marnaba waxa weeye marka ugu horeysa inaad u tagto garyaqaan oo aad tiraahdo waxaan doonayaa inaan caruurtaydii keeno ama xaaskaygii ama waalidiintay marka sharcigu sida uu hadeertay yahay waxa weeye horta marka hore inaad tahay qof shaqeeya oo mas-uuliyadda qaadi kara marka waxaa la eegayaa waxa ku soo gala inta ay la egyihiin haddii aad rabto inaad keento xaaskaagii oo keliya oo aad hooyina haysato aad meel ay kuula noolaato waa inaad 18,400 oo geni sanadkii qaadataa waa 1,500 oo geni bishii dhowdhow laakiin marka cashuurta laga jaraa haddii caruur aad ku soo daraysana mid walba 6,000 iyo dheeraad waa inaad ugu talagashaa marka haddii aad ku filan karto waad codsan kartaa laakiin intaan lagu ogolaan waa inaad horta caddaysaa inaad in xaaskaagii qofkaasi yahay oo inay safaaradda ugu dhow tagaan waa in caddayntii inaad qabteen maaragtay warqadii ma garanaysaa meherka iyo sawiradii arooska iyo waxyaabaha ay geysaa haddii markaana waxay bixinaysaa lacagtii ay rabtay ma garanaysaa safaaraddu ay ka qaadisay haddii ay ku diidaan fiisaha hadday u diidaan iyo reerkaaga haddii kaleba lacagtii aad bixisay ma soo noqonayso haddii la ogolaan waayo waxaad markaa
حق ولادهاي إنها كقاعدة رفعان وعد أبيل أطلبته مركا قفكي حاسكا جدا أما نينكا هدي لكياني ونينكا هدي حاسكا كياني شو هو سميتها أما دبت أنا وكتل بكرا قفكي هدو مثلا أدسوا أما نيروبي وكاليتشو هل كاسو كتل بكرا رفعانكا هديك لنا قفكا طلبنا وكيلكا وهو كياني هي أبيلكا وقاعد كرا مركا قفك تبدا كتل بداي ان شرع الله سيو 28 عشو غدود وينو و ان بيلكا كتل بدا ان ابيلكاس ان لا سو جوابتيسو waxay u badan tahay inuu qaato 9 bilood ila 2 sanadood in la dhageysto oo go'aankiisa la gaaro taasina intaasan ka oranaya hadii barreerkii ay iskeenaan oo halka yimaadaan oo gurigiiba gur dhismo noqdo balse intii muddo ahayd ba oo hadana gurigaasi baabo ama uu burburo arintaas maxaa ka dhalan kara qofku marka uu yimaado oo fiisa lagu keeno xuquuqdii qofka wadanka ku nool oo dhan buu leeyahay oo uu shaqeyn karaa oo uu joogi karaa aan ahayn xuquuqda inuu la caawiyo oo uu isagoo aan shaqeynayn uu lacagta gunooyinka ay dadkeenu ay caydhayaan inay qaataan xaq uma laha laakiin waa qofku uu shaqeyn karaa qofkii keenay baa mas'uulka aan noloshiisa iyo hoygiisaba haddii uu dumo reerkii oo ay kala guuraan ama ay isfureen ama yaan isfurine mar haddaanay wada noolaan waxa dhacaysa marka inaanu jirin sharcigii la siiyay qofkii la keenay marka hadday taas caddaato qofkii la keenay waxay noqonaysaa in la celiyo oo aanu xaq u lahayn wadanka inuu joogo maxaa dhacaya haddii codsiga magangelyo doonka dalkan gudihiisa soo galay haddii la diidaba maxaa dhici kartaa ku dhici kara qofka magangelyo doonka ahaa qofka magangelyo doonka horta marka ugu horeysa markuu soo galo oo uu isdhiibo wuxuu xaq u leeyahay in loogu doodo gunnada sharciga oo uu isagoo wax lacaga bixin uu u doodo looyarkiisa haddii la soo diido looyarku wuxuu miisaamayaa hadduu u qaado abiil ama rafcaan in lagu guuleysanayo inaan lagu guuleysanayn hadday u muuqato 50% ama in ka yar inaan lagu guuleysanayn wuxuu odhanayaa anigu kuma qaadayo legal aid ko lama ogola oo lacagta hantida guud in la khasaareeyo lama ogola haddii qofku yidhaahdo ana iska bixinayaa lacagta lawyerkii lahaa kuma qaadayo dacwadaadu rajo ma leh wuxuu odhanayaa waa kuu qaadayaa dacwadda waan kuu qaadayaa wuu isbedelayaa لأن wax khatro ugu jira ma jiraan haddii uu qaado dacwad oo ugu qaado magaranaysa gunnada caawimada sharciga oo hadhow la soo diido qolada bixisa lacagta oo maamusha waxay odhan karaan sharcigaasi wuxuu ahaa midan rajo lahayn qiyaastaadu waa xumayd ma ahayn inaad qaado marka lacagtii soo celi waxa kaloo ay odhan karaan lacagtii hore markii hore oo qofku cusba aad u qaaday lacagtii oo dhan soo celi faylkaas oo dhan lacagtii noo soo celi bay odhan karaan marka kuma dhiiran karo marka abiilka la qaadayo kuma dhiiradaan garyaqaanadu inay halkaa dhaafaan haddii qofku markaa uu noqoto inay lacagtu isaga guudkiisa noqoto waxay noqonaysaa lacagtii abiilka loogu qaadayay inuu bixiyo maalinta maxkamadda la dhageysanayo uu u tago qof qareena oo u dooda kaa lacagtiisana uu bixiyo waxaa dhici karta maxkamadda tribunalka la yidhaahdo oo immigrationka ah in dhowr jeer lagu noqnoqdo oo aanay mar keliya arrintu ku dhammaan dabadeedna qofka go'aan laga gaadho oo laga yaabo in sharcigii ama la siiyo ama loo soo diido haddii ay dhacdo in loo soo diidana xaq buu leeyahay inuu abiil kale ka sii qaato qolada haddii loo ogolaadana wasaaradda arrimaha guduhu xaq bay u leeyihiin inay abiil ka qaataan taasna waa taa weyn cali axmed waxaan doonayaa in aan ogaado qaanuunka muxuu yahay qaanuunka hayaanka ee 14 sano qaanuunka hayaanka ee 14 sano oo muddo badan jiray waxay ahayd
qofku haddii uu waddanka 14 sanado joogo oo uu si wax dambiya ka gelin oo uu si xilkasi u joogay wax dhibaato aanu dambiya gelin inuu xaq u leeyahay in degenaansho la siiyo 14 sanadood marka uu joogo. Arrintaasi way isbedeshay 2019-kii 9-kii bishii 7-aad ayay isbedeshay oo sharciga immigrationku isbedelay waxyaabihii la bedelay bay ka mid ahayd arrintaasi 14-kii waxaa loo bedelay 20. Marka iminka waxaa weeye qofkii 20 sanadood jooga oo aan intaa dambi gelin baa xaq u leh in sharciga la siiyo joogitaanka. Magantu xaq ma u leedahay in ay helaan kaalmada legal aidka? Qofka maganta ahi xaq buu u leeyahay in kaalmada la siiyo marka uu haddeerto waqtiga xaadirka berigii hore markastaba xaq buu u lahaa inta kayskiisu socdo oo dhan. Haddeer laakiin marka uu soo galo keliya oo uu codsigiisa uu sameeyo magangelyada markaasuu xaq la hubo u leeyahay. Laakiin haddii la soo diido oo ay noqoto inuu abiil qaato waa loo ogolaanaya haddii loo arko in lagu guuleysanayo dacwadiisa. Haddiise loo arki waayo waxaa la odhanayaa xaq uma lihid oo markaa xaq uma lahaanayo. Yaa xaq u leh jinsiyadda dalkan UK inuu qaato? Qofku waddanka ku dhashay oo labadiisi waalid ay yihiin ama mid uu yahay qof wadani ah ama uu labada waalid mid yahay inuu haysto deganaansho, qofka dhashay xaq buu u leeyahay wadaninimada. Qofka haysta joogitaanka joogtada ah indefinite-ka loo yaqaano oo ama marka horeba la siiyey ama marka dambeba sanad haystay, xaq wuxuu u leeyahay inuu dalbado jinsiyadda. Marka waxyaa badan baa la eegayaayo ay ka mid tahay inuu afkii bartay, inuu waddanka bartay juqraafigiisi sida uu waddanku u shaqeeya wax ka bartay, imtixaanka inuu ka gudbay, wax dambiya inaanu lahayn, record dambiya lahayn. Qofkaas markaa xaq buu u leeyahay in magangelyada la siiyo markuu bixiyo fiiga. Marka sawirkan indhaha oo haddeerta lasoo saaray oo garanaysa laga qaado oo boosaha la tago oo layskaga qaado laga qaado, markaa qofkaas arrintiisa waa laga fiirsanayaa. Markaa markay caddaato inuu xaq u leeyahay baa la siinayaa, haddii la siin waayana xaq buu leeyahay inuu rafcaan ka qaato. Daawadayaal, Cali Axmed Maxamed waa sida aynu shaashadda ka wada daawanayno waxa weeye sharciyaqaan la shaqeeya dhinaca socdaalka ama immigrationka dalkan Britain. Waxaanu runtii caawiyaa dadka u baahan hadii jeeraale arrimaha socdaalka iyo arrimaha immigrationka. Qofla qofkii doonaya inuu la xidhiidho ama uu ka caawiyo waxyaalaha immigrationka iyo waxyaalahaasi arrimaha socdaalka, waxa uu lasoo xidhiidhi karaa ama uu ka soo doonan karaa lambarkiisa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland studioga uu kuleeyahay dalkan Britain. Isaga ayaa halkaasi lambarka ayaa laga heli karaa iyo magaciisa iyo detailskiisa sida loola xidhiidhi karo. Barnaamijkeena oo gabagaba ku dhowaya, waxaan jecelahay inaan Cali Axmed Maxamed siiyo su-aasha ugu dambeysa iyo talada shacabkaaga iyo dadkaaga jaaliyadda halkan ku nool iyo tii dalka ku noolayd. Talada aan siinayo waxa weeye dadka waddanka aan weli iman Soomaalida ah, waxaan kula talinayaa inuu isbeddel weyni jiro in wixii sharciga dadka lagu siin jiray beryihii hore oo ay ka mid ahayd qabiilka uu yahay oo sheekadii ahayd Nuuxii Aadan, oo Aadanna uu ka mid ahaa qabiil weyn, Nuuxna ay ka mid ahayd qabiil yar, sharcigii ku salaysnaa qofkaasi odhan jiray qabiil yar baan ahay oo saasaa laygu dhibaataynaya, inaanay jirin oo sharciyo badani ka soo baxeen iyo go'aamo badan oo maxkamadeed oo aan waxba lagu siinin qofna arrintaa.
لكن قف حدي دباترونه يجرتو أو مجنجليرونه أي دبات هاي ستو وقارة وعيد أما الدولة دي هي أي دبات هاي ساي تسال أهان حدي أما الدولة ده الصومالي ده أما الدولة ده حكلا مثلاً الدولة الصومالية لأن وكلا أما عيد كلا دبات هاي ساي أما أي دباتي أرر مثلاً حوغله like سيد الشباب وكلا أو أرنتاس أرنفرونا أي تاي وقفك الدبات أي كارد حقود يسلقوتون تاي حق بقوله إنه مجنكلية طلبته لكن وحا لغرها با إنه عطاين كانوا متكلم هؤقادين وسارد أرمه قدها ودنك كان سند والبوحي سميسا وربحين بيقوران قيبتا ودن بدقا بلسن وربحين تودا وربحين آدو فاحفاسن بيقوران تلك الصومالي دا سيدا حالة الصومالي دو أي تاي مانتا way la socdaan oo aad iyo aad bay ula socdaan marka waxa wax ka duwan hadii qofku sheegto way garanayaan oo kama hoos qaadayaan marka hadii ay jirtay dadka Soomaalida inaan lagu celin kari jirin markii hore wadankooda imika waa lagu celin karaa dad badan baa lagu celiyay marka waxaan u sheegayaa dadka Soomaalida inaanay soo luqoyn oo isoranin haddii wadanka UK tagtaan sharci baa la idinsiinaya dadkii sharciiga haystay baa shaqala dad badan baa raba inay ka noqdaan oo ka tagaan marka waxaan kula talinayaa inaanay ku soo degdegin wadankan inay yimaadaan iyagoo moodaya inay sharci helayaan way adag tahay inay sharci helaan aqoonyahan Cali Ahmed Maxamed aad iyo aad baad mahadsantahay intaas waxaan ku soo afmeerayaa barnaamijka arrimaha bulshada waxaanan halkan uga mahadnaqayaa injineerka xagga dambe hawsha kooda injineer Jamal iyo agaasimaha TV-ga qaranka ee qaarada Yurub iyo dhammaan ba shaqaalaha TV-ga qaranka mid qarankii Jamhuuriyadda Soomaaliland jooga iyo mid dibadda jooga anigu Cayna weeyaa ayaa barnaamijkeeda la socodsiinayay inta aynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh